بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت من مركز الدنيا دي دعالت إذا كجوكتان ومركز ليو برنامج دي نياد كلا ساعتين ايرو تي في وبرنامج كني رنتي وبلا سنين إنين وحوادة إذي سومرينو برنامج كان نوغو مقادرني خايا هدول كينا إيو قوبادي هشيشي رنتي وبرنامج تاريخ ونكاقال دونا وحيا وبادن وبلشدين كايل دوفين waxa kale oo aan ka hadli doonaa mahsuulka wixii ka soo baxay ildoofkaasi siyaasadeed iyo xaaladda maanta aynu ku sugannaa ama gigeena ku sugan yahay guud ahaan dagaalka Soomaaliyeed barnaamijkan san hor u sheegney wuxuu noqon doonaa mid qobanowyaal ah oo ku soo bandhigi doona waxyaabo badan oo waliba daayarta maanta joogto ay u jeel qabto ama ay tahay inay ogaadaan qayaha dhulkeena iyo qowmadaha shisheeye waa barnaamij ugu weyn laakiin maanta in yar oo kooban ayaan ka soo qaadan doonaa waxaanu ifin doonaa qoraaladii aan Facebook ku baahinay ee ku saleysnaa Talyaaniga iyo dagaalkii dhaxmaray Xabashida iyo inaga ka Soomaali ahaan wixii naga ka beegnaa halka qasaare iyo guulba horantii bishii December 1934kii saaru sheegna gumeystayaasha Talyaaniga iyo Xabashidu waxay isku hardiyeen ama ku dagaalameen dhulka loo yaqaan walwal halka dagaal baan ba ka dhacay dagaalkaasi waxa sababtu ahaa iyo sidoo u dhacay qaybaheena dambe barnaamijka ayaan insha Allah aan ku soo qaadan doonaa jumca wanaagsan baan leeyahay dhamaantiin soo dhawaada ay khayrta qadarinta leh imika safka ku jirta Marwiifka Cali iyo Midmo Darwish ayaa ugu soo horeeyay soo dhawaada walwal markaa dagaalka ka dhacay hor dib baan ka sheegi doonaa laakiin si goos goos ah ayaan insha Allah bulshada ugu soo tabin doonaa waxyaabaha muhiimadeena ah waxa weeyaan si inaynu ogaano bulshada Soomaalida warmaha maanta ka likaysan ama galiiliyada jirkooda ku taagan ama yaani utumaha iyo xasaradaha aloosan halka ay salka ku hayaan ayaabahaas oo dhan oo runtii isku fuursan oo waxa jira hadii la furfuro aynu wax badan oo maanta aanu runtii ahayd inaan u caal helno ay tahay in waxba inooga soo dhax bixi lahaa laakiin waxaan moodaa dadka Soomaaliyeed in inta badan marka laga hadlayo taariikhda ay taariikhda ka dhigaan wax dhacay uun taariikhdu waxa weeye waa tamar taariikhdu waa halka laga helo suuyaalka iyo noloshaada taariikhdu waa halka laga ogaado turantrooyinka nololeed ee maanta aad yaani la kac ku fayso taariikhdu waa wax qofka tusa halka uu ku socdo waayo halka aad ka timid hadaan garaneynin halka aad ku socoto garan kari message mar walba waxa dhaca noqonaysa qof ambad ah ama qof lumay ama qof hallow ah niba sidoo yaqaan dagaalkaasi walwal ka dhacay kadib labadii qowdood sida Talyaaniga iyo Xabashida Talyaaniga waxa uu Xabashida uu kala hadlay inay magdhow ka bixiyaan wixii halka ka dhacay ee ciidamadoodii lagu laayay misna ay garowshiye ka keenan waayo Talyaaniga wuxuu aaminsan Lucas asaga inay gacantisa ku jirtay sida oo kale Xabashiduna iyaduna waxay leeyihiin walwal waa dhul deegaankeena anaga ka talina marka u fiirso walwal oo ah gobolka maanta dowlad loo yaqaan halka ay wardheer iyo ku yaalaan waa dhul Soomaaliyeed in gudaha calooshayna ama dhul Soomaaliyeed quwada shisheeye isku dilana waxa uu sabab ah jilaaci Soomaalida ay jilacday dagaalkii 700 sano socday ayaa wuxuu sababay in Soomaalida sidii loo riixayay loo waday in bartamaha gudahooga quwada shisheeye isku hardiyaan halkii ay ahayd inaannu ku yureyno deburaleeda Abasiiniinta sababta ay taa u dhacday in buraleeda Abasiiniinta inuu ku celin weynana waa taariikh aan hore uga soo sheekeynay meesha loo yaqaan Godeer iyo Galaadi walwal ilaa Wardheer ayaa waxa ay oo ahaa deegaanka Soomaaliyeed ahayna meelo aad muhiim ugu ah dadka reer guuraaga ah lahaydna biyo iyo baliyo waaweyn ama harooyin waaweyn weeyaan meesha marka hardida iyo dagaalka uu ka socdo bulshada Soomaaliyeed marka waxay ku jirtaa intooda badan dadka deegaanka yaalay qax iyo barakac sababtoo ah qabsashadii harar waxay sababtay isbeddel inuu ku dhaco siyaasadii iyo soohdimihii iyo noloshii iyo agaasinkii Soomaaliyeed isbeddel baa ku dhacay waxaynu weynay dhul aad u baaxad weyn oo dad badan ay ku nool yihiin waxaynu weynay dhul daaqsin xoolaad ku fiican dhul beerley ah webiyaal iyo dooxooyin ayaynu weynay marka waxaynu ku jirnaa baqo iyo baxsad iyo barakacin iyo umuladoox ayaynu ku jirnaa Haile Selassie waxa uu soo diray 1500 oo ciidan ah ayaa wuxuu u soo diray dhulka maanta aanu ka sheekeynayna ee gobolka Doolo deegaanada Godeer iyo Galaadi iyo Walwal iyo areadaasi si looga hortago
yani abaabulka ciidamada talyaaniga ay soo wadaan ay doonayaan inay gudaha ku soo galaan. Arrimahaas marka ay dhacayaan, dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka lahaa ama siyaasiyiin haadaan ama caaqila haadaan ama ummadda hormiidkeedii soo horu sheegay waxay ku jiraan firxad, waayo dadku way baraad la'yihiin. Noloshoodii ayaa waxay noqotay nolol isku meereysata oo jahwareersan oo badna laga degan yahay, berrina laga degan yahay, buurana laga degan yahay. Meel kasta cadow baa milaqsanayo. Cadowgii Faransiiska meel degan, kii Ingiriiska meel degan, kii Talyaaniga meel degan, Xabashidii baa meel degan. Dabadeedna waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ubucdoodii iyo maxastoodii iyo noloshoodii weeyaan waxaan laysku haysto ee laysku dul yani hardiyayo. Bishii xigtay taariikhdu marka ay ahayd san horu sheegnay 15,000 marka waxa la salaas uu soo diray Talyaanigu run ahaantii taariikhdiisu waa taariikh ballaaran, waayo waxaan doonaynaa inaan goos ka dhigno Talyaaniga ujeedadiisa dib baan ka soo sheegi doonaa, laakiin waxna way u qarsoonayeen, waxna wuu soo bandhigay. Marka su'aalo ayaa barnaamijkeena kasoo dhex bixi doono, aan iska weydiin doono wixii halkaa ka dhacay. Kun ee ciidanka lasoo diray ee loo soo diray dhulka Soomaaliyeed waxay ahaayeen ciidamo yani Xabashi ah, laakiin caloosha shaqeystayaal badan oo dalka Ethiopia laga keenay ayaa u badnaayeen. Caloosha shaqeystayaashaasi qabaa'ilada ama qoomiyadaha ka soo jeedeenna gadaal baynu ka sheegi doonaa. Waxaa dhacday marka Mussolini oo markaa ahaa ninkii hogaaminayay quwaddii Talyaaniga oo aaminsanaa inuu markaa ka mid yahay quwadaha adduunka ayaa naftiisii wuxuu ka dhaadhicin kari waayey ama uu aamini kari waayey Haile Selassie iyo ciidamadiisii inay kula loolamaan deegaankaas Soomaaliyeed ee maanta loo yaqaano Somali State. Dabadeedna waxa uu amray ciidamadii Soomaaliya fadhiyay iyo Eritrea in la darbo oo dagaal loo diyaariyo si ay arrinta duulaanka uga hortagaan. Duulaankaasi intaan la qaadin, dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska oo iyagana ardul Soomaa ama dhulka Soomaaliyeed haystay ayaa waxay isku dayaan waan waayo waxaad ogataa gumaystaha mar walba waxaa ka dhacaya dan gooni ah iyo in la gumeeyo dadka iyaga ah meesha degan. Waan marka ay Faransiiska iyo isku dayeen inay galaan sababtoo dantooda kuma jirto dagaalka Xabashida iyo Talyaaniga. Faransiis iyo Ingiriis labadaba dan uguma jirin dagaalka koobada adduunka, kii labaad ee adduunka, yani isxulufaysi baa jiray, dunida meel bay u socotay, dad baa la gumeynaya caalamka ah. Marka qorshooyin badan ayaa ay islahayeen, way idin ka xumaan doonaan. Waxay bilaabeen marka waan Faransiisku wuxuu soo jeediyey dowladda Talyaaniga in lagu wareejiyo ama qayb weyn laga siiyo, lagu wareejiyo oron qayb laga siiyo mashruuci weynaa ee qadka tareenada Djibouti ilaa Addis Ababa. Marka qad arintaasina dowladda Faransiiska marka gacanta ku haysa, laakiin Talyaaniga waxaa lagu qanciyey si dagaalka uu u joojiyo, waayo dagaalka hadduu sii socdo ama uu xoogaysto qadka tareenka iyo mashaariicda iyo qorshayaasha la dejiyey way fashilmayaan. Talyaaniga waa diiday. Ingiriiska haddana wuxuu soo jeediyey aragti kale oo ka duwan taasi. Ingiriisku wuxuu soo jeediyey Talyaaniga in lagu wareejiyo guud ahaan Soomaali Galbeed. Ogsoonow Ingiriiska dhulka ugu badan markaa isaga gacanta ku hayay, yacni Soomaali Galbeed marka iyada ah in aanan gorgortan la'aan lagu wareejiyo Talyaaniga. Aragtidaasi ama fakarkaasi Ingiriiska uu soo bandhigay weli maan arag meel lagu soo bandhigay buuggan ka hor, waayo waa iyada lafteeda waxay tahay khiyaano qarsooneed in dhul dhan oo ummad degan tahay waddan kale lagu wareejiyo si loo dhaafsado mashaariicda iyo howlgallada markaa socda. Talyaaniga marka wuxuu u arkay arrimaha loo soo jeediyey oo dhan in mashaariicda Djibouti ilaa iyo Addis Ababa wax qayb ka noqdo, Soomaali Galbeed oo dhanna lagu wareejiyo, wuxuu arkay aragti ka fog ama wax ka weyn inuu heli karo. Arrintaas marka wuu geesku yacni ayuu waxaa loo jiray ayuu daruuray. Dabadeedna waxaa dhacay wadahadal ayaa waxaa la sameeyey wadamadii markaasi adduunka gumaysanayay iyo in yaroo kooban oo markaa iyaga ka hoos shaqaynaysay oo markaasi qaramada midoobay inta aan la sameyn qaramada waaweyn ee in yaroo kooban ah mashaariicda adduunka ka socda iyo gumeynta iyo dhibaatada iyo diihalayntana iyagoo un ay ka soo fusho ayaa shir waxay ku yeesheen Geneva. Shirkaasi marka waxaa la yiri arintaasi in la baajiyo maadaama reer Yurub ay ku heshiiyeen koonfurta Amerika, Afrika iyo Asia in la gumaysto, inaysan iyaga isku soo noqon. Arrintaasina Talyaanigii waa runtii halka ayuu ku fashiliyey oo kaga hor yimid. Waxaa dhacday marka taariikhdu marka ay January 1939 ayaa Talyaaniga haddana mar kale
waxa uu la hadlay Debono ninkii loo rajiray oo mustaqmarka u joogay magaalada Muqdisho dowladdii Talyaaniga in uu amro in la diyaariyo dagaalka madambeysa oo xabashida lagu qaado. Dabadeedna waxa dhacday waxa la kala bedelay ciidamadii Soomaaliya fadhiyay iyo Eritrea kuwa fadhiyay ee saraakiisha waaweyneed ayaa la kala bedelay si dagaal cusub loo galo. Ciidamadan marka waa kuwo inta badan Yurubta laga keenay oo rag aad u tababaran ah oo loo leeliyay inay arrimaha noocaana kurdi ka hortagaan. Ninkii la yiraahdo sareeyo guud Rodolfo Garzani oo Soomaalida aad u taqaano ayaa loo magacaabay xaakimkii Soomaaliya inuu markaasi qaybtii gumaystaha iyo maamulkeeda iyo wixii dhan gacanta loo geliyo si uu uga hortago duulankan xabashida ay soo wado. 1935 bishii September ayaa haddana Ingiriiska markuu arkay arrimaha socdo waxaad ogataa mar walba gumaystuhu wuxuu leeyahay qorshooyin qarsoon wuxuu sam abuuray si looga hortago arrintani. Ciidamadiisii badda dhexe fadhiyey ayuu heegan geliyey. Dabadeedna waxa uu damacay si dagaalkan loo joojiyo in Suudaan iyo Kenya weerar lagu qaado. Waxa weeyaan marka badda dhexe weerar laga abaabulo Indian Ocean ama badweynta Indian weerar iyo badda cas laga abaabulo isbeddelkii dagaalada socday ama meesha meel ku qumana way isbeddelayaan. Ingiriiska marka wuxuu istusay haddii arrimaha uu galo in ay arrintan joogsanayso. Laakiin arrintan waa arrin meel loo wado. October 1935 isla sanadkaa ayaan ku jirnaa ayuu wuxuu haddana dhinaca Talyaaniga wuxuu abaabulay labo dagaal. Aagga waqooyi iyo aagga bari dagaal la yiraahdo. Aagga waqooyi Eritrea iyo dhulkaasi in laga soo galo ciidamadii halkaa yaalay ee Talyaaniga ahayd inay xabashida dushaa ka soo galaan iyo aagga bari ciidamadii yaalay oo ah dhulka Soomaaliya ama dhulkeena Soomaaliyeed ama Somali State ama ilaa iyo Muqdisho iyo Koonfur iyo dhulkaas dhan ciidamadii joogay. Ciidamadaasa marka la diyaariyey si dagaalka loo geliyo. Ciidamada marka cidi kala wadatay iyo awooddooda ayaan soo bandhigaynaa. Sareeyo guud ninka la yiraahdo Pietro Badoglia waxa uu watay ciidamadii aagga shishe ee dhinaca Eritrea laga soo geliyey dhulkan marka xabashida Abasiiniyiinta. Waxay ahaayeen 5,721 sarkaal, 6,292 sarkaal xigeen, 9,243 deble Talyaani ah, 9,243 deble Talyaani ah, 3,266 ciidan Eritrean ah, 3,000 ama 3,226 ciidan oo Eritrean khaas ah ayaa halkaa laga soo geliyey. Hubka marka ay siteen ciidamada dhinaca waqooyi ka soo galay ee xabashida xagga ka soo galay waxaa lagu qiyaasaa 1,783,893 qori ama bunduq, 4,209 boobe qoryaha sida daradooriga u dhaca boobaha wax jeel inuu kaa yahay, 5,080,000 oo madfac, 5,080,000 oo madfac ayaa iyo ciidamada wataan, 122 gawaarida gaashaamana, 125 diyaaradood, 26 markab ayaa waxay taagan yihiin badda cas ama Eritrean Sea ayay taagan yihiin. Marka 26 markab waxaa laga soo tuuray, 125 diyaaradood, 5,080 madfac, yacni ciidamada intaa hubka wata ayaa xagga ka soo ruqansaday. Gaadiidka marka ay ku guurayaan ay wataan isagana waxa weeye 5,030,613 baqlood ama baqul iyo 3,683 baabuur. Marka baabuurtu dhulka ay marayaan fardahan yacni 35,000 ah iyagana waxay faranayaan buuraha oo waxay wadaan agab oo waxay wadaan hub oo waxay wadaan saanad oo waxay wadaan raashin oo waxay wadaan ciidan. Halkaasi marka ciidamada marka kale iyagana aagga bari ka soo galay bal iyagana aan isdul taagno. Aagga bari ciidamada ka soo galay iyagana waxa weeyaan sidaa soo socoto. Waxaa hogaaminaya sareeyo guuta Rodolfo Garzini oo Soomaalidu inta badan aad u taqaan deegaanada qaar ama meelaha qaarna loogu magacdarayba magaca ninkaasi Garzini.
waxayna ka koobnaayeen sidaa soo socota kun iyo lix boqol iyo kow iyo konton sarkaal, kun iyo shan boqol iyo afartan iyo lix sarkaal xigeen, kun iyo labaatan kun iyo afar iyo afartan dable Italiyaani ah, sagaal iyo labaatan kun iyo shan boqol iyo kow iyo toban askari oo isugu jira Soomaali iyo Liibiyaan. ciidamadaasi markaa sagaal iyo labaatanka kun shanta boqol iyo kow iyo tobanka ayaa Soomaalida iyo Liibiyaanka Soomaali baa u badnaa. Dagaalkaasi aagga bari laga soo galayna waxaa ku dhammaaday Soomaali aada u tiro badan sida taariikhdu ay xusayso. Laakiin run ahaantii innagu ka Soomaali ahaan kamaynu daba tegin wixii halkaa ka dhacay ee maal iyo mood iyo nafba lahaa ee halkaa lagu waayey. Waxaa markaa ay hubka ay siteen dadkaasi aagga bari ka soo galay kun waxau ahaa kun iyo shan boqol iyo sideetan iyo shan boobe, boqol iyo toddoba iyo toban madfac iyo sagaal iyo soddon dayaaradood ayaa iyaguna wateen. Ciidanka waqooyiga kasoo galay ayaa ciidan ahaan hubka ay wateen ka badnaa marka loo eego dhinaca bariga, waayo waqooyiga waxaa u badnaa saldhigyada ciidamada xabashida marka ay lahaayeen. Marka xagga waqooyi iyo xagga bari loo eego, dhinaca waqooyi ayaa awoodda ciidan la saaray. Mar walbana ciidanka halkuu ku badan yahay ama aagaga ciidan ama saldhigyada ciidanka halkay fadhiyaan ayaa inta badan la jilciyaa. Hubka marka ay siteen maadaamintaa ahaa gaadiidka ay wateen dadka aagga bari kasoo galay iyagana wuxuu ahaa sidatan: toddoba kun sideed boqol iyo sideetan iyo sideed baqlood iyo fardo isugu jira lixdan kun oo bombooyinka nooca sunta ah la tuura oo lixdan kun ah, shan iyo konton kun oo duubka gaaska madaxa la gashado ah. Marka qadka dagaalku wuu kala duwan yahay. Dagaalka bariga laga qaaday ay Soomaalida u badan tahay waxaa u badan bombooyin sun ah oo dadka waa la sumeynayay, oo biyaha iyo deegaanada iyo dhaawacyada iyo waa la sumeynayay. Iyagoo markaa duubka gaaska afka laga gashadana waxay wateen shan iyo konton kun ciidamadan si aysan sunta usoo gaarin. Halkaa markaa waxaa ku jirta su'aal: deegaanadaasi laga bilaabo Awbare ilaa iyo gobolka Doolo laga gaaray ilaa iyo Afdheer ilaa iyo Goday, xanuunaha ka dilaacay dagaalada markay dhaceen, hadda koor baan ka sheekeynay xanuunadii la oran jiray Daacumaale iyo Duumaale iyo Furuqaale iyo xanuunadaasi, waxaa la aaminsan yahay suntii dhulkaasi lagu tuuray ama dagaalkaasi lagu galay inay ahayd sun dhulka ku aasan. Waayo sunta waxaa dhacda mararka qaar gantaalada sumaysan marka ay aasmaan oo roobabku da-aan way soo baxaan, biyaha marka ay hangaradaas waaweyn iyo aaladahaasi marka ay qarxaan sunta ku jirto, markuu roobka yimaado milal bay sameeyaan, dhir baa kasoo dhex baxdo, xoolaha cuna, xoolaha dadkiiba caanahooga iyo hilibkooga cuna. Xanuunada marka halkaa ka dilaacay, anigu markaan daraasadeynayay waxaan aaminsanahay in halkaasi ay ka yimaadeen sunta iyo balaayadaasi halkaa lagu aasay ama loo adeegsanayay dagaalkaasi. Intaa marka aan ka nimanno, sideed labaatankii Sebtembar shan iyo soddonkii oo weli sanadka aan ku jirno ayaa haddana mar kale ciidamo waxay kasoo ruqaansadeen deegaanada Doolow, Shilaabo ilaa iyo Garlow Gube, from Doolow oo ah Daawo yacni dhinaca koonfur galbeed ilaa iyo Shilaabo oo ah dhinaca Cirfeed ee todobada hoosteeda ayaa haddana garba siman ciidan haddana soo galay. Waa soo koobaya: kowdii Juun kun iyo sagaal boqol lix iyo soddonkii ayaa Addisababa yacni waxaa la shaaciyey in ay arintii Addisababa in la qabto ay tahay. Juun ayaa Addisababa la qabtay. Qabsashadii markaa Addisababa waxay bedeshay istaraatiijiyadii dagaal. Waxaa markaa baxay aragti cusub oo Talyaaniga uu soo gudbiyey ayaa jirta. Aragtidaasoo ah in uu Talyaanigu mideeyo guud ahaan wadamo dhulkii uu qabsaday, laga soo bilaabo Eritrea iyo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, Addisababa, Eritrea, intaasiba inuu isu keeno oo uu sameeyo maamul hoos yimaada magaalada Muqdisho. Aragti noocaas ah ayuu soo bandhigay Talyaaniga oo ahayd wax marka hore u qarsooneyd. Wuxuu marka la baxay magac cusub, quwadihii Ingiriiska iyo Faransiiska way kulaalayaan, awoodda Talyaaniga waa laga yaaban yahay. Marka haddana wuxuu lasoo baxay magac cusub oo uu leeyahay yacni maadaama aan Eritrea ilaa iyo Soomaaliya haysto, geeska Afrika intiisa badan anigay gacantii ugu jirtaa,
dhulkaana waxaan u bixinayaa waxa loo yaqaan Africa Oriental Italiano ama dhulkii Afrikada bari ee uu Talyaaniga gumaysanayay. Dabadeedna wuxuu u sameystay dowlado uu googoostay oo isaga naqshadeystay. Dowladahaasi markaa haddana wuxuu ugu magac daray sidan soo socoto, isagoo ka dhigay shan waaxood. Wuxuu yiri kow, xukuumadda Soomaaliya oo saldhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho, intaasoo dhan in Muqdisho laga xukumo. Labo, xukuumadda Harar, Harar oo ahayd dhul aad muhiim u ah innaga Soomaali ahaanu muhiim inoo ah, qabsashadeedina bedeshay Soomaalida iyo aragtideedii, iyadana intaasi qayb wuxuu ka dhigay, waayo waa dhul muhiim u ah bulshada Soomaalida. Marka dhinaca Soomaaliya laga yimaado, Harar waxay ahayd xundurta bulshada Soomaaliyeed, istaraatiiji dagaal iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba. Xukuumadda Amaara iyo Shawa, gobolka Addis Ababa uu ku yaalo ee maanta Shawa loo yaqaan, iyo ilaa iyo Gondar iyo Gojam iyo Bahrdar iyo dhulkaasi, na wuxuu yiri xukuumad baan ka sameynayaa. Gala iyo Sidamo oo ah koonfurta Ethiopia, dhulka Sidamo iyo Gala oo koonfurta Ethiopia ah, iyadana wuxuu yiri waxaan u sameynayaa maamul yahay Gala iyo Sidamo. Eritrean wuxuu yiri xukuumad, shanta xukuumadood ayuu markaa Talyaanigu uu naqshadeystay. Shantaasina markaa ujeedadiisu waxay ahayd in laga xukumo magaalada Muqdisho. Halkaas markaa isdul taageena aragtida ama waxa nooga soo dhaxbixi karayo siyaasadda halkaas ka socota. Haddii markaa dagaalkii uu nooca noqday, Soomaalidi dagaalka ka qayb gashay in badan oo kamid ah dagaalada ku dhinteen ama ku naafoobeen ama markii dambe u dhinteen xanuuna ka soo gaaray dagaaladaasi, haddii sababa qabsashadeedii iyo wixii ka dhacay iyo isbeddelkii iyo dilkii la doonayay ee Garsiini, qaabkii la doonayay in loo dilo ragga Eritreanka ah ee bambooyinka isku xiray ee qaraxa ka sameeyay, waxaasoo dhan qaybta dambe kaga hadlaynaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa marka maxaa inaga halkaasi inooga iftiimay ama maxaa inooga ifay si aynu u fahanno wixii markaa dhacay iyo waxa maanta socda ee magaalada Muqdisho ee meeshii leedahay xalane, waxa ka socda iyo waxa halkaa bariga ka dhacay, bal sida isugu xirmayaan ayaan doonaynaa inaan isdul tagno. Hubka intaa la eg ee lagu galay dagaalka waxa loo adeegsanayay Xabashi un ma ahayn, waxa loo adeegsanayay deegaanka aynu ku nooleen oo la sumeeyey oo Soomaalida ay ku noolaad inta badan laga soo bilaabo Addis Ababa hoosteeda ilaa iyo dee gobolka Soomaaliyeed ee maanta Somali State. Dhulkaasi sun ayaa lagu buufinayay, bambooyin baa lagu garaacayay, xoolaha looma aabiyeelinin, baraagaha iyo balliyada iyo dooxooyinka waa la sumeynayay. Dadka dhulka ku noolaa dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kow, halkaasi xanuuno iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo aan la fahmi karin iyo in dadka dhulka ka haajiraan iyo dhulkeena inuu noqdo lama degan qayb weeyaan waaye. Qabsashadii magaalada Addis Ababa marka la qabsaday, haddii marka ay jiraan dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo fahansanaa gumaysiga markaasi ujeedooyinka uu leeyahay, fursad weyn ayaa Soomaali ahaan inoogu jirtay. Fursadaasi ayaan markaa isdul taagi doonaa. Mar haddii Talyaaniga yiri xukuumadahaasi oo dhan aan samaystay saldhig waxaan oga dhigayaa magaalada Muqdisho suurayso, intaasi oo uu Talyaaniga intuu qabsaday uu ka gool roonaaday Xabashi, Ingiriis iyo Faransiisna ay soo fargashan, dabadeedna ay dhacdo in magaalada Muqdisho laga xukumo geeska Afrika, suurayso qof kasta oo muwaadin Soomaaliyo sidee maanta ay u ekaan lahayd geeska Afrika. Muqdisho oo noqoto magaalo aad u weyn oo dhinaca ilaa iyo Johar ilaa iyo Buulo Burte, dhinacana ilaa iyo Gaadha Dekuyo Barrow Gaadha, dhinacana ilaa Baydhabo soo gaadha ayay noqon lahayd maanta magaalada Muqdisho. Waayo ujeedada uu lahaa gumaystuhu waxaa ku hoos laran innaga wax inoo dan ah oo gumaystuhu ila marka uu danihiisa fuushado dhulkan dee dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliba u xareysa, laakiin in siyaasad lala ciyaaro oo marka uu arintan kasoo jeesto heshiisyo lala galo, dabadeedna dhulkaasi ay noqdaan dhul ay Soomaali xanato, waa qodob kow. Harar oo gacanteena ka baxday oo saldhig weyn oo Soomaaliyeed oo inoo muhiim ahayd, iyo magaalada Seylac oo markaa dhisan oo weli aan si fiican loo dumin oo jirta, yacni waxay noqon lahayd istaraatiijiyada Soomaalida ee siyaasadda geeska Afrika maanta wax laga weydiiyo innaga ay noqon lahayn. Eritrea oo dhinaceeda isu maamusha Amaara iyo Shawa oo maamul hoosaad leh, Gala iyo Sidamo hoostood ismaamula, iyo dhulka intiisa kale oo isku xiran, hadda waxaad ogataa dib baan uga sheekeyn doonaa dagaalkii dambe Talyaaniga gobollada waqooyi ku qabsaday ilaa iyo Djibouti,
يعني اسبدل سياسات وعجائب أيام شريعة طبيعية الله لقفة إيدي سكري لكن كمان في ديسن قبل جبدي مركا برنامج كنا أيام نقص خينا تطبض المركا الصومالية وهي أمسينهين نيايردا أما أركتي الصومالي وين مدام جيبوتي خيب أيوه هيستين فرنسيس خيبنا وإنجليز هيستي وقبلها وقوية هي تلياني أنا وأنت بدلنا دي كونفرو هيستي يعني أركتي الصومالي وين أي حوجي ستي، قميستوه تلياني جنا، إنه أركتي داسي بومبوني أيو دوني، أركتي داسي مركا، هدا هدا إن لق إنه يكهاس قادو، أو وينيسو، أو كغرغرتنتو، وهاي هاي سياسيين تمركا جوجي سوماليا، لكن ميا لسميه ويان، وحماشة يلا، ميا لسميه وين سؤالها سويدينو، سديدي أفرتن كي تدوي أفرتن كي قبل قبل ديدي أوركي S W C مركا لسميه S W L انت على سمي اس وي سي على سمي تبدنا اس وي ال على سمي تدويس تدوي يو افرتكي ان 8 افرتكينا ارغتيداسي سومالي وين اما سومالي انجليز كانتو ماركا هيستي ماركا كا كا يمادو وكيد لندن برلمان كان لو سو بندغي ان سومالي لاميداي او ميد لغا دغو ماركا لغا ريباي انتي او فرانسيس كا هيستي ارغتيداسنا واتي لا فاشيلاي قابكي او فاشيلانتي عيد فاشيلاسي ماركا لينو كا هادلينا ماركا غبغودي برنامج كان وحي تاي xaaladda marka maanta maanta taagan iyo arintaasi ma isku sidkan yihiin ma isku xiran yihiin waxaan ognahay xaaladda maanta inuu ku suganahay qubadaha shisheeye ee kulaalaya magaalada Muqdisho gaar ahaan xalane maxay ka qabanayaan meeshaas dagaaladaasi aan ka hadlayno iyo qaybsiga qaabka Soomaali loo qaybiyay iyo waxa maanta xalane ka socda ma isleeyeen way isleeyeen in magaalada Muqdisho maalin ba jahwareer dadka lagu soo dhaxtuuro ولا يرادم وحنا سمعنا إن واحد هذا بتبادو وحلا بتبادني يا سومالي أركتي سومالي سن معها أركتي سومالي سن معها وأركتي قوادي هي دل كان أسس كهستي فرنسيس إنجليز إيطالياني أو أي بنتو كسو بيرن تب بقول خلاه أو أفريقان يا عرب يا إنشيا بلا كسو بيرن ويا هرت واحد صعدة ما له ولا مركز اللي مركز وحبلا بتبادني يا سومالي واي عدة لقى بتبادنيو marka la leeyahay badbaado qarankan ayaa laga badbaadinayaa Soomaaliyeed hadii cid wax laga badbaadinayo Soomaahan in 4.5 wadanka laga badbaadiyo Soomaaysan ahayn nimankan afka duuban wadanka laga badbaadiyo Soomaaysan ahayn nidaamkan loogu magacdaray federaalka ee qabaailka ah in wadanka laga badbaadiyo Soomaahan in laga badbaadiyo dadkii la dhac la tagta bartay ee boobka iyo dhaca iyo burburinta iyo barakacinta iyo isku dirka in laga badbaadiyo Soomaahin waxaan marka aan ku soo gunaanadaya qof kasta oo Soomaali ah ha ogaado 10 qarni wixii la difaacayay loo dagaalamay in maanta la doonayo si yar oo sahal ah in lagu dhala rogo ama wixii hore oo dhacay inaga aynu maskaxdeena looga mayro oo brain wash ama dhafur garno lagu sameeyo dabadeedna aan ku muusanawno maani walba ur yaro ama xisbi yar ama koox is abaabusho is caashaqday in la yiraado reer hebel ama heblaayo ama koox heblaayo ayaa maanta wax sameystay si loo ilaawo wixii dhacay waxa qorshahaas oo dhan wadana saa hor u sheegay maaha aragti Soomaaliyeed maaha waa aragtidi qubadahaasi shisheeye ee qayaha dhulkeena u qoorila oo qiimaha dhulkeena laqi karila oo dadka Soomaaliyeed wali nool ila Soomaaliyeed inta dabin loo qoqlay oo laac loo daadshay oo loolin lagu guray ayaa wili ay nool yihiin marka maalin walba waxa la sameynayaa qorshayaal qurux badan oo dad Soomaaliyeed ay wadaan oo la rabo in wadankan iyo dadkan lagu masaxo ogsoonow Soomaaliga waagi hore inteen qubadaha sheeye iman cadawgeenu wuxuu ahaa ka abasiiniga ee buuraleeda saaran iyo burcad Portuguese iyo Greek iyo Spanish u badan oo badaha ka soo weerara labadaas aan lahayn maanta laakiin nasiib darro Soomaali aamisan aragtidaasi qubadaha shisheeye xambaarsan oo iyaga isticmaalaya nidaam qabali ah ama nidaam goboleed waxa doonto ugu yar ama nidaam kooxeed ugu yar weeyaan waxa loo adeegsanayo in bulshadani ay iska raaciyaan laakiin tii alle melbe taalla gabagabadii barnaamijkeenan qaybteenan hore ee ugu magacdarnay qayaha dhulkeena iyo qubadaha shisheeye inta aan ku soo afmeelayna wixii talay tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan iro@gmail.com waxaanu leenahay jumaa wanaagsan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.